ayda ma ku gaashaanan gaadiidka tignika da iyo uliba hubka fudud oo ka soo goostay maamulka Puntland ee Soomaaliya lagu soo dhaweeyay taliska ciidanka qaranka ee dowladda magaalada Lascaanood ee Goojcade waxaana ciidanka soo dhaweyntiisa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saraakiilka tirsan ciidamada qaranka ugu horeenna waxa halkaasi ka hadlay sirkaalkii wata ciidankaasi soo goostay waxaanu ka soo galay Puntland waxaan uga soo galay Puntland waxaan ahayn anagu ciidankii buu hoola ka soo raacay in Camid ciidankaasoo lagu soo madaxweynay ciidanka Puntland ciidankaasoo u socday oo uu ku soo baxay xabad baa socota xabadaas oo isbedeshay oo noqotay in ay noqoto Puntland garow weyn la difaaco guryaha garow weyn la difaaco taas anaga naafici weyday waanu ka soo baxnay halkana waanuna badanahay intan kaliya ma nihin ciidankan 280 iyo 8 nin buu ahaa waa uu hormuudintano waxaan soo jeedinayaa in ay ummadooda dhinac ka raacaan oo ay dantooda qabsadaan oo ay ka baxaan guryahan garowe ay difaacayaan leeyahay difaaca inaan xabadu meesha ka dhacay dagaalo uusan ka jirin baa muuqata inaan waqtiga la isaga inaan uusan ka lumin sidoo kale waxaa dhankooda soo dhaweeyay saraakiisha aagga hore ee ciidanka qaranka qaar ka mid ah oo halkaasi ka hadlay anagu waxaan ciidanka qaranka ee Soomaaliland ee jiida hore saraakiisha jiida hore waxaa nagu soo kordhay gaariga iyo inamadaas oo ka yimid meesha la yaagood qaboobe iskood iyo ikhtiyaarkoodii iyo siyaasadihii la lahaa ee lagu fushanayay oo ay haddii wax ka fahmeen markii horena lagu soo qaaday tolaa ee xaalada haddii ay fahmeen inaan meesha waxba ka jirin difaaca garow lagu ilaashanayo meesha wax ku leeyihiin ay tahay Soomaaliland dadka waxa leeyihiin dalkii dadka leeyihiin waa Soomaaliland ayaa nagu soo kordhay inamadaas oo iskoodii iyo aqoontooda ku yimi inamadaas aan soo kaxaynay oo jiidi waxaanu keenay taliskii aagga bari aad iyo aad sidaad aragtaan fiican baa loo soo dhaweeyey kuwa ka dambeeyay ma doonan saasaa loo soo dhaweynayaa mar walbana gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa waxay ugu lahaayeen la sheegayey inamo badan oo leexdo hawdka iyo dhulka u leexdo ka baqa in la furto wax la yeele kii alaalay kii ka yimaada dhinac kastaba ha noqdo qolada xitaa reer garow hadduu noqdo iyo hayo soo cadhoodo waa la soo dhaweynayaa dadkiisa dalkiisa halka jooga waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guto Cali Barre Xuseen oo sheegay in maanta laga bilaabay ciidamada ay ka mid yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee difaaca qarankooda u taagan maanta bisho ay tahay 22 bishii 7-aad 2018 waxaan taliska ciidanka ee Goojcade ku soo dhaweynaynaa ciidan ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya dhalinyaradaas oo ah kuwii markii hore la marxabaabiyey oo laga kaxaystay gobolka Sool iyo degaamadiisa oo Soomaalilandarin ah ka baxdina ku soo guryo noqday guryahoodii ay xaqa u lahaayeen fahmayna meesha ay joogaan ee ay ku nool yihiin inanay iyagu lahayn ee gurigoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba kan yahay dantuna taa ku jirto waxaan leeyahay waydin soo dhaweynaynaa si fiican oo kal iyo laaba baan idin ku soo dhaweynaynaa saacadda laga bilaabin waa qaramaysantiin ciidanka qaranka ayaa ka mid tihiin saacadda laga bilaabo marka waxaan leenahay soo dhawaada dalkiinni ku soo dhawaada dadkiinni ku soo dhawaada waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markii mas-uulkii iyo raggii kale hadlay ay yidhaahdeen waxaanu difaacnay garowe garowe inagu ku duulimayno umana socono laakiin iyagu waxay u urursanayaan oo inamadeenna ay u urursanayaan in garowe lagu difaaco laakiin garowe ma weerarayno waa deriskeenna waxaan walaalnimaan ku wada noolaano kana baxa qiyaaliga iyo walaahowga iyo beenta
kula dhaqmaysan dadka Soomaaliland u dhashay laakiin waxaan leeyahay xaqiiqda hadda waa la fahmay mar labaad soo dhawaadaan leenahay way soo dhawaynayna gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayrad Dirro oo ka qayb galay munaasabadda soo dhawaynta ciidankaasi soo goostay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoo sheegay in ciidankanu uu yahay ciidamadii ay ka soo ururiyeen maamulka taagta daran ee Puntland deegaanka ka tirsan gobolka Boole maanta bisha ay tahay 22 bishii 7aad 2018 waxaan taliska ciidanka ee Goojcade ku soo dhawaynaynaa ciidan ka soo baxay ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya dhalinyaradaas oo ah kuwii markii hore la marar habaabiyay oo laga kaxaystay gobolka Sool iyo degaamadiisa oo Soomaaliland-dareen ah ka baxdayna ku soo guryo noqday guryahoodii ay xaq u lahaayeen fahmayna meesha ay joogaan ee ay ku nool yihiin inanay iyagu lahayn ee gurigoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba kan yahay dantuna taa ku jirto waxaan leeyahay wayn soo dhawaynaynaa si fiican oo kal iyo laaba baan idinku soo dhawaynaynaa saacadda laga bilaabayna waa qaramaysantiin ciidanka qaranka ayaa ka mid tihiin saacadda laga bilaabo marka waxaan leenahay soo dhawaada dalkiinni ku soo dhawaada dadkiinni ku soo dhawaada waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markii mas-uulkii iyo raggii kale hadlay ay yidhaahdeen waxaanu difaacayna garowe garowe inagu ku duulimayno umana socono laakiin iyagu waxay u urursanayaan oo inamadeena ay u urursanayaan in garowe lagu difaaco laakiin garowe ma weerarayno waa deriskeena waxaan walaalnimo aan kuwada noolaano kana baxa qiyaaliga iyo walaahowga iyo beenta kula dhaqmaysan dadka Soomaaliland u dhashay laakiin waxaan leeyahay xaqiiqda hadda waa la fahmay mar labaad soo dhawaadaan leenahay way soo dhawaynaynaa ciidamadaasi waxay ka tirsanaayeen ciidankii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee Soomaaliya uu ka kaxaystay 3 bilood ka hor gobolka Buu-Hoole loo kaxiyey abaabulka qabaa'ilka iyo mataqaana beenta iskoodba u yimaadeen sida saraakiisha jiidda hore ay sheegtay cid soo qasabtay ama soo kaxaysay ma jirto markii hore waxay ka mid ahaayeen shacabka reer Soomaaliland maantana waxay ka mid yihiin sidaa jaranku sheegay ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda ayay ka mid yihiin maanta laga bilaabo waxay la xuquuq iyo xaqba noqon doonaan ciidamadii hore u joogay waxaanu leenahay cid kasta oo ka mid ah ciidamada u dhashay Soomaaliland ee ku jira maamulka Puntland diyaar waxaa laydin yahay in sida kuwa loodin soo dhaweeyo waxaa diyaar laydin ku yahay inaad ka mid noqotaan ciidankiina waxaa diyaar laydin ka mid yahay inaad ka mid noqotaan dalkiina wax ka difaacataan xaqiiqdii waxaa ka tirsan tihiin ciidamada maanta ku sugan gobolka Sool ee Soomaaliland sidaa jaranku horeba u sheegay waxaan leenahay war soo dhawaada waxaan leenahay cid kasta oo imanaysa oo markii hore been loo sheegay ama waxaan jirin laga dhaadhiciyey inaad tabaadaan baa diyaar laydin yahay waa laydin soo dhaweynayaa nin kastana waxa lagu qiimeyn doonaa xaaladdiisa uu markaa ku sugan yahay hadday noqoto saraakiisha ciidamada la imanaysa iyo hadday noqoto askarta laftoodana qiimeyn bay ka heli doonaan taliska guud haddii ilaahay yidhaahdo qorshaha dowladdu siduu yahay weeye waxaan u sheegaynaa maamulka Garoowe xaqiiq waxa ah xukuumad ay 3 bilood u harsan tahay oo soo untay 4 sano iyo 8 bilood inaanay maanta dal xoreynayn ee ay tahay jahwareer iyo jahwareerina ummadda jahwareerinayso warniin 4 sano iyo 7 bilood kursi ku fadhiyey oo waxba xoreyn waayey maanta u maleynaya inuu 3 bilood iyo 4 bilood wax ku xoreyn karayee waxaan leenahay caruurta iyo dadka masaakiinta ay la jahwareerinayo jahwareerka laga daayo xaqiiqda jirta waynu ognahay in waxa aad doonaysaa anagu waanu garan karnaa waanu ognahay ujeedooyinka aad leedihiin ujeedooyinka aad leedihiin waxa weeye kursiga aad ku fadhidaan ee siyaasiga ah inaad mataqaanaa haddii ilaahay yidhaahdo aad ku ilaashataa dadka dhiiggooda taa dadkan uga deganaa shacabkana waa u sheeganaa reer Puntland war waxaan leenahay riwaayadda iyo beenta aynu ka baxno laba dalo walaalabaynu nahay waxaynu macno fara badan iyo wanaag fara badan ku maanta bisha ay tahay 2020 bishii 7aad 2018
waxaan taliska ciidanka ee goojcade ku soo dhaweynaynaa ciidan ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dhallinyaradaas oo ah kuwii markii hore la mararxabaabiyey oo laga kaxaystay gobolka Sool iyo degaamadiisa oo Soomaalilandarin ah, ka baxdina ku soo guryo noqday guryahoodii ay xaq u lahaayeen, fahmayna meesha ay joogaan ee ay ku nool yihiin inanay iyagu lahayn, ee gurigoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba kan yahay, dantuna taa ku jirto. Waxaan leeyahay wayn soo dhaweynaynaa si fiican oo kal iyo laaba baan idinku soo dhaweynaynaa. Saacadda laga bilaabin waa qaramaysantiin, ciidanka qaranka ayaa ka mid tihiin saacadda laga bilaabo. Marka waxaan leenahay soo dhawaada dalkiini ku soo dhawaada, dadkiini ku soo dhawaada. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markii mas-uulkii iyo raggii kale hadlay ay yidhaahdeen waxaanu difaacinay garowe, garowe inagu ku duulimayno umana socono, laakiin iyagu waxay u urursanayaan oo inamadeenna ay u urursanayaan in garowe lagu difaaco, laakiin garowe ma weerarayno, waa deriskeenna. Waxaan walaalnima aan ku wada noolaano kana baxa qiyaaliga iyo walaa hawga iyo beenta kula dhaqmaysan dadka Soomaaliland u dhashay, laakiin waxaan is leeyahay xaqiiqdii hadda waa la fahmay. Mar labaad soo dhawaad aan leenahay, waydin soo dhaweynayna. Madaxweyne kuxigeenka Puntland ciidankaasoo u socday oo uu ku soo baxay xabad baa socota, xabadaasoo isbedeshay oo noqotay in ay noqoto Puntland garoweyn la difaaco, guryaha garoweyn la difaaco, taas annaga naafici weyday oo aanu ka soo baxnay halkana nimi waanuna badanahay intan keliya manihin. Ciidankan 280 iyo 8 nin buu ahaa, waa uu hormuudintano.